haddana aynu gudubno su'aasha labaad gabadha xagaa taagan. Magacaygu waa Rilanda, waxaan ahay Christian. Muddo fara badan ba waxaa igu jiray shaki iyo iskhilaaf nafteyda ah. Su'aasha aan doonayay inaan ku weydiiyo maanta badanaa maluhu wuu iska jiraa iyo waxyaabo dadka saameeya. Su'aasheyda koowaad waxay ku saabsan tahay doofaarka. Run ahaantii waxaan doonayaa inaan ogaado micnaha kelimadda xaaraam. Tusaale ahaan, dadka aan raacsanayn diinta Islaamka, qofna looguma ciqaabo qaladkiisa. Muxuu hilibka doofaarku xaaraan u yahay? Sababtoo ah anigu waxaan booqday muxaadaro Kristiyaan ah, waxaana lagu sheegayay inuu jiro nin kaahin ah oo dhahay Islaamku hilibka doofaarka muxuu u xaaraantinmeeyey, wuxuuna bixiyey tusaale isagoo dhahaya isla qashinkaba in loo isticmaali jiray in lagu bacrimiyo dhirta. Tusaale ahaanbo aan ka dhigano geedka cambaha, cambuhu wuu koraa, xididaduna waxay nuugaan qashinkii dhulka ku jiray. Isla qashinkaas wuu koraa, wuxuuna isku bedelaa mirihii cambaha, inakuna waan cunnaa. Farqiga u dhexeeya dhibaatada cambahaas ayuu leeyahay hilibka doofaarka. Walaashu waxayna weydiisay su'aal, waxayna weydiisay macnaha xaaraam iyo Islaamku muxuu u xaaraantinimeeyey hilibka doofaarka. Waxayna tusaale ka bixisay kaahin, kaahinkii Kristiyaanka ahaa, kaas oo yiri in digada middaas oo ay ka buuxaan wasaq fara badan uu geedku isticmaalo, kadibna uu koro geedkaasi markuu cambo noqodana aan cunno cambahaas. Wuxuu isku dayayaa inuu yidhaahdo xitaa haddaan cunno wasaqda hilibka doofaarka, dadka qaar way u wanaagsanaan kartaa, qaarna uma wanaagsanaan karto. Marka Islaamku wuu xaaraantinimeeyey, Kristunkuna wuu baneeyey. Walaashay, ugu horreyntii waa inaan kuu sheegaa micnaha xaaraam. Micnaheedu waa mamnuuc, calaashaan qatar. Xaaraamna micnaheedu waa mamnuuc, micnaha dhibaata ku jirta. Ugu horreyntii waxaan kaaga jawaabi su'aashaada kaahinka, kadibna waxaan u imanay sababta loo xaaraantinimeeyey hilibka doofaarka. Kaahinku wuxuu bixiyey tusaale ah inay laga maarmaan tahay ciidda bacrimisa dhirta inay yeelato wasaqdoo caafimaad u ah geedka. Geedka markuu korana waxay siisaa mirihii cambaha, kadibna waynu cunnaa. Wuxuu isku dayayaa inuu yidhaahdo waxaa laga yaabaa taasina muslimiinta inay xaaraam ka tahay, laakiin Kristiyaanka u wanaagsan. Haddaad isa barbar dhigto ciidda lagu bacrimiyo dhirta, taas oo dhibaato u ah bani aadamka, dhirtana u wanaagsan, waayo bani aadamku iyo dhirtu waa noolayaal kala duwan, isku mid maahan, way kala duwan yihiin. Laakiin Islaamka iyo Kristiyaanka waxaa ku dhaqma dad, waana isla dadkii oo kala raacsan laba diin oo kala duwan. Laakiin sida caamka ah waxa u wanaagsan dadka, dadka kalena wuu u wanaagsan yahay, mashaakil yar oo jirta maahane. Tusaale ahaan, haddii aad qabto cudurka sokorowga ah kuma wanaagsana sokorta, laakiin sida caamka ah sokortu way wanaagsan tahay, waxayna ku siinaysaa energy. Dhibaatooyinka qaar ma ahane, laakiin qofka sokorowga qaba uma wanaagsana. Laakiin sida caamka ah halbeegka bani aadamka, sida caamka ah wixii u wanaagsan ama u xun dadka oo dhan way ka siman yihiin. Marka tusaale uguma dhigi kartid ciidda lagu bacrimay dadka qaarna u wanaagsan qaarna u xun, waa inaan la aadnaa daliilka. Daliilku muxuu inoo sheegayaa? Waxaan isku dayi doonaa inaan tafatirno. Daliilku muxuu inoo sheegayaa anaga? Kristiyaanka waxaa daliil u ah kitaabkooda Baybalka ah, muslimiintana waxaa daliil u ah kitaabka Qur'aanka ah. Markaad akhrinaysa Qur'aanka, waxaa jirta afar meelood uu Qur'aanku ku leeyahay hilibka doofaarku waa xaaraam. Ilaahay waxa uu Qur'aankiisa ku yiri suurat al-Baqara aayada 173, suurat al-Maida aayada 3, suurat al-An'am aayada 145, suurat an-Nahl aayada 115, xurimat calaykum al-maytatu wad-damu wal-laxmu al-khinziir wama uhila lighayri illahi bih. Cuntada waxaa xaaraam idinka ah hilibka meydka, dhiiga, hilibka doofaarka iyo cunto kasta ee aan lagu xusin Ilaahay magaciisa. Sidaas ayuu Qur'aanku ku oranayaa afar goobood oo kala duwan. Hilibka doofaarku waa xaaraam. Tusaale la mid ah, haddii aad akhriso kitaabka Baybalka ah, kitaabka Baybalka ee Kristanka saddex meelood oo kala duwan ayuu ku xaaraantinimeynayaa hilibka doofaarka. Jabtarka 12 aayadda 7-8, hilibka doofaarka ha cunina, meydkiisana ha taabanina, waayo najaase ayay idiin tahay.
mid la mid ahna waxaa lagu sheegay jabtarka 14aad aayada 8aad doofaarku cidiyihiisa way kala dhaqlan yihiin cuntadana ma soo celiyo sidaas darteed xaraam buu idinka yahay sidoo kale waxaa lagu sheegay aasaayashan ilaa 6 xawaajib ah inaydan cunay hilibka doofaarka ka baybalku wuxuu ku xaraantinimeenaya 3 meelood ciisana waxa uu ku yiri baybalka jabtarka 5aad aayada 17 ilaa 20 ha u malaynina inaan u imaaday inaan hoos u dhac ku sameeyo wixiga iyo anbiyaada balse waxaan u imaaday inaan dhameystiro fikii buriya hal mid oo kamid ah ma heli doono carafta jannada asimicnaheedu waxay tahay hadii aad gabiso hal qaanun oo kamid ah oo testamentiga ma geli doontid jannada marka kristiyanka ahaan hadii aad aaminsan tahay kitaabka baybalka ah hilibka doofaarka mamnuuc buu ka yahay xaraam buu ka yahay hadii aad muslim tahay oo aad aaminsan tahay quraanka xaraam buu ka yahay hadii aadan aaminsanayn baybalka oo aadan aaminsanayn quraanka bal aan u fiirino hab aqli ahaan ah iyo wuxuu ka oranaysaa isku hilibka doofaarka maanta saynisku wuxuu ino sheegayaa hadii aad cunto hilibka doofaarka waxaad halis ugu jirtaa 70% inay kugu dhacaan cudurro kala duwan waxaa kugu dhici kara gooryaamada kuwooda ugu qatarsan laakiin midka ugu qatarsan xanuunadan tirada badan gooryaanka loo yaqaano tapeworm waxaana lagu magacaabaa gooryaankii keliga ahaa waxayna ku dhex nooshahay mindhicirada dhexdooda aadna u dhaadheer tahay xitaa haddii cuntada aad loo karkariyo ukunta gooryaanka Tania Soliumku ma dhimato markii laga soo bilaabo mindhicradaadana waxaa laga yaabaa habka uu wareeganayo dhiigu inuu gaarsiiyo dhammaan jirkaaga waxaa laga yaabaa in dhabeel inaad ka qaado wadna xanuun ayaa kugu dhici kara maskaxda ayuu dhaawac kaa soo gaari karaa markaad ogaanaysana inaad cudur qabtana waa mar hore oo arintu gacanta ka baxday waxaa baalahaas ka daran oo uu saynisku inoo sheegayaa markaad cunto hilibka doofaarka waxaa ka buuxa dufan aad u badan kuwaas oo dhibaato u leh jirka sababtaas darteed dadka cuna hilibka doofaarka waxay la dhibaatoonayaan calool-weynin iyo jahwareer maanta saynisku wuxuu inoo sheegayaa cunitaanka hilibka doofaarka waxaa aad u sareeya jaaniska ah inuu kugu dhaco cudurka kolestaroolka maanta saynisku wuxuu inoo sheegayaa haddii aad hilibka doofaarka u cunto si isdaba joog ah inuu kugu dhaco dhiigkarka sababtan darteed 50% Ameerikaanka maanta waxay la dhibaatoonayaan dhiigkarka waayo badankood waxay cunaan hilibka doofaarka maanta saynisku wuxuu inoo sheegayaa in doofaarku uu yahay xayawaanka ugu wasaqda badan dhulka meeshii aad ku aragto wasaq waxaad ka helaysaa doofaarka sidoo kale waxa uu saynisku inoo sheegayaa doofaarku inuu yahay xayawaanka ugu damiirka xun maanta doofaarku waa xayawaanka ugu damiirka xun waxa uu ku raaxaystaa inuu fiirsado isaga saaxiibtiisa oo galmo la sameeyaysa saaxiibkiisa dowladaha galbeed waxaa jira xaflada la ciyaaro ciyaar qoobka ciyaar ah kadib qoobka ciyaarka waxay kala badashaan xaasaskooda xarago miyaad u maleysaa waxaana jirta erey cilmiyaad ah haddii aad cunto hilibka doofaarka waxaad u dhaqmeysaa qaabka doofaarka waxaan rajaynayaa inaan ka jawaabo su'aashaad walaashay haa si wanaagsan su'aashaydu xigta waxa weeye baraasaadka waa cunto ay hinduusku geeyaan mandirka si ay uga barakeystaan marka maxay uga duwan tahay muslimiinta markay aadayaan xajka waxay isticmaalaan biyaha damdamka iyo timirta marka maxay ku kala duwan yihiin baraasaadka iyo cunitaanka timirta waa maxay farqiga u dhexeeya waxayna weydiisay su'aal wanaagsan waxay tiri hinduusku waxay macbadka geeyaan baraasaadka muslimiintuna waxay xajka geeyaan timirta marka farqiga u dhexeeya muxuu yahay farqiga waxa uu yahay waxay ka dhigan tahay baraasaadka in loo geeyo ilaahay hinduuska dhexdiisa hinduusku way badan yihiin qaybo badan bay leeyihiin waxaad arkaysaa kuwa aadaya macbadka kadibna cunto u geeyay ilaahay ilaahay quraanka waxa uu ku leeyahay suuratul an'am aayada 14aad ilaahay isaga wax quudiya laakiin isaga lama quudiyo sidee bay macquul ku tahay in ilaahay la quudiyo oo ay bini'aadamku quudiyaan sidaas darteed afar meel oo kala duwan ayaa quraanka lagu sheegay suuratul baqara aayada 173 suuratul maida aayada 3aad suuratul an'am aayada 145 suuratul nahl aayada 195 furrimat alaykum almaytatu wad-damu wala mulkun khinzir wama illa li ghayril labi cuntada waxaa xaraam idinka ah
hilibka meydka, dhiiga, hilibka doofaarka iyo cunto kasta oo aan lagu xusin magaca Ilaahay. Cuntada haddaad ku xusto magacan ahayn magaca Ilaahay, cuntadaas waa xaraam. Muslimiintu markay aadayaan xajka iyo cumrada oo ay dhiibayaan timirta, qof oranaya ma jirto timirtan waxaan siinayaa Ilaahay Cazza wa Jalla. Sidaad ogtihiin, timirtu waa mid ka mid ah faakihada ugu sareysa ee loogu jecelka badan yahay waddanka Sacuudiga. Sidaas darteed, haddii aad aado Sacuudiga, waxaa timirta lagu siinayaa hadiyad ahaan. Muslim oranayaana ma jirto timirtan waxaan siinayaa Ilaahay. Timirtuna waa nafaqo wanaagsan. Haa, waa nafaqo wanaagsan, wayna caafimaad badan tahay. Marka sidaas darteed waxaa loo keenaa hadiyad ahaan. Waad ogtahay markaad ka imaato safar oo imaato Hindiya, waxaad keentaa xalwo hadiyad ahaan. Timirtuna waa qudaar aad u macaan badan. Sacuudiga Carabigana waxay ka tahay midda ugu sareysa. Qof dhahayaana ma jirto timirtan Ilaahay ayaan u wadaa, laakiin Hinduuska haddii timirta u geeyaan Ilaahooda, cunitaanka timirtaas waa xaraam. Qaar ka mid ah Hinduuska haddii timir u geeyaan Ilaahooda oo yiraahdaan kan waa barasaadkii, cunitaanka timirtaas waa xaraam. Haduu qof ku xuso magaca Ilaahay timirtaas, taas ayaa ka dhigaysa xaraam. Haddaba kaas ayaa farqiga u dhexeeya muslimiinta iyo Hinduuska. Anagu ma aaminsanin Ilaahay inuu u baahan yahay inuu wax cuno, annaga ayaa u baahan inaan wax cunno. Waxaan rajaynayaa inaan ka jawaabo su'aashaada. Mahadsanid. Ma su'aal kale ayaa kuu dhiman? Su'aasha xigta waxa weeye. Walaashay, iweydii su'aasha kugu muhiimsan adiga. Hal su'aal ayaa ku hartay oo kaliya. Su'aashayd xigta waxay ku aadan tahay qaniisiinta. Islaamku ma xaraam baa? Hadday xaraam tahayna waa maxay sababta? Sababtu ah shantii sano ee tagtay waxaan la kulmayay qaniisiin tiro badan, waxayna ila tahay dareenkooda ku aadan qaniisnimada inay tahay mid dhab ah. Waxaan ula jeedaa sidaan anaga u dareemayno dareenkeena inay ayakana u dareemayaan qaniisnimadooda. Ma qalad baa? Maxayse qalad u tahay? Walaashu waxayna weydiinaysaa, Islaamku muxuu ka qabaa qowmuluudnimada? Haddayse qalad tahay, maxay iyagu sidaa u yihiin? Ilaahay Qur'aankiisa waxa uu ku yiri Suuratul Israa aayadda 32, walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Sidoo kalena Ilaahay isaga oo la hadlaya raggii qoomuluudka ahaa, Suuratul Araaf aayadda 81 waxa uu ku yiri, waxaad rag ula imaanaysaan shahwadiina iyaga oo aan naaga ahayn.